gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane muuse biixi cabdi ayaa habeennimadii xalay hotel city balaasa ee magaalada burco kulan xog wareysi ah kula yeeshay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada gobolka togdheer kulankaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka kala socday golayaasha qaranka mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga kulmiye dhallinyaro aqoon-yahano haween cuqaal waxgarad iyo salaadiin ayaa waxa ugu horeynba munaasibaddaasi ka hadlay gudoomiyeyaasha garabada dhallinyarada heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha gobolka iyo weliba gudoomiyaha garabka haweenka iyagoo dhammaantoodba iftiimiya ajendaha ay daaran tahay munaasabadani. Munaasabadda inaan uga faa'iidaysano caawa ajendaha ka mid a waxaa qayb weyn ka ah maalinta beritoola waxaa guud ahaan ka bilaabi doona gobolka togdheer kaarqaybintii. Kaarqaybintaas waata qeexaysa ama kala saaraysa lagu tartanka aynugu jirno, waata awood inoo siinaysa beritoole inaynu dooranno hogaamiyahaynu qarankeena ku aamini karno ee talada waddankeena aynu dhiibayno. Hogaamiyaha halkaa inoo fadhiya Muuse Biixi Cabdi ee aynu hubno waxaynu ta aynu hoggaanka iyo mas-uuliyiinta kale aynu dooranaynaba ta go-aanka aynu kaga gaari karnaa waa kaarqaybinta beritoole bilaabmaysa in aynu isku dhiiri gelino dhalinyar ahaan inay kaalin libaaxle ka qaataan qof waliba beritoole uu ku faylo meeshuu iska diiwaangeliyay si uu kaarkiisa u helo. kolley kelmadeed waxay u badnayd un mahadnaqa iyo soo dhaweynta bulshada boqolkiiba boqol soo dhaweynayno. kolley mahabeen dhowe tolaha kan xaflada sheegaya dhallinyarada waxqabadka barnaamijka xisbiga kulmiye, dee waad arki doontaan dhawaanba la dah furaya haddii ilaha yidhaahdo wuu dhammaystiran yahay. Wax kastoo waxaan aaminsanahay qof kastoo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastoo joogo wixii ka dhex guuxayay in aqoontii iyo intii isu xilqaamtay inay ku dhammaystiran yihiin baan aaminsanahay u idin raaligelin doona insha allahu tacaala. Reer Togdheero waa layna ammaanay, aad iyo aad iyo aad baa laynu ammaanay, way mahadsan yihiin runtii waftiga aad inoo ammaanay. Laakiin waxaan leeyahay yaaynaan ammaantaa isku ilaabin. Hawsha inoo taalla waa hawl ballaadhan, diyaargarow bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, xilkasnimadoo la laba laabay u baahan tahay, xoog bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, feker bay u baahan tahay, soo jeed bay u baahan tahay. Dagaalkii iyo halgankii loogu talagalay inay xisbiyadu ku kala badiyaanna hadda marka kaadharku la qaato ayuu bilaabmayaa. Aanu diyaar garowno inaynu dadaalkeenna iyo wacdarahayna iyo cayaarahayna muujina aanu dadaal galowno, taa qodobkaasaan leeyahay. Waxaan in yar aan dareensiinayaa qolada mucaaridka reer waddani inaanay dalka u turaynin waxaa lagu arkaa bakhaan bakha iyo waxa weeyaan calamada meesha cidlada ah lagu laalaayo ee aanay waxba jirin ayaa markhaatimadoon ah oo ay dadku arkayaan. Waxaa iyaguna geestooda hadallo mahadcelina iyo guubaabo isugu jira goobtaasi ka soo jeediyay qaar ka mid a dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Togdheer. Muuse Biixi Cabdi oo aynu ognahay taariikhda uu dalkan ku leeyahay iyo halganka uu soo galay iyo dhibka ka soo gaadhay isagoo waajib uu leeyahay qabsanaya, iyo cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo taariikhdiisu ay ka bilaabmaysa markii uu tartamayay golaha baarlamaanka iyo faysal cali waraabo oo laba jeer dhacay oo maantana murashaxa saddexdaa murashax waynu kala dooran kari lanahay. waxaan leeyahay gobolka Togdheer waa gobolka gobollada, waa gobolkii laga taagay calankeenna baydale ee tawxiidka leh, waa gobol nagu qaaliya, waa gobol aanu soo wada shaqaynay in badan. Dhanka kale mas-uuliyiin ku hadlayay afka heer qaran ee xisbiga iyo golayaasha xukuumadda ayaa goobta hadalka isaga dambeeyey iyagoo dhammaantoodba ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu. qalinka aan nagu khaldinay ha la yimaado golaha oo ha la kala baxo oo nin waliba umadda halta la tuso hogaamintii iyo mustaqbalkii. Waxaa nin baa wuxuu yidhi dede wuxuu iska noqoto sidii muxuu ahaa ninkii xamar joogay yidhi wuxuu iskaasi doonayaa baan doonayaa, dee maaha dalka hogaamintiisi baa la rabaa. Markaanu ka hadlayna dhallinyaro kaadharka macnaheedu maaha adigu kaadhka qaado, waa lagaa filayaa inaad kaadhka qaadato. Haweenka waa laga filayaa inay kaadhka qaataan, dadka waaweyn waa laga filayaa inay kaadhka qaataan. Waxaa la doonayaa qof waliba inuu dadaalo oo uu ka fekero xaafaddiisa iyo xaafadaha kale iyo saaxiibadii, mid walba
هدو قفكو ميد قبوه بيهي او قبوه يواصعون كرين يهدو يهي ميد حنوصان ايا انا اتكور هايسان او اتصوق ادان وقدام بنتي مشرح موسى بيحي عبدي ايا حفلة دا صواف ميري اسوغو ومهد عليا دان يردي مناسبة دان اسوغا قاسين تاي هدو نكو ميان هاي وحنو كمي دوني وحنو كمي دوني وحنو دلكي ان اولا هاي عودك سيا كلمية وحنو دورنا انه فرينو oo aynu qabano inoo kulmiya xukuumadeen iyo kulba cidii xilka haysa inay nolosha dadkeena kolba kor u qaadaan halkii maalinta joogto meel ka wareysan u gaarsiino in dalkeedo mideyno oo dadkeenu dhamaan qodad isu qalbi xaaran oo dalkooda dhista iyo inaynu diinteena ilaashano ta u dambeyso ah inaynu qaranimada Soomaaliyeed xaqiijino afarta qodob ee suuraha xasan wa Maxamed Xasan Diiriye Maxamed Joker تلفزيون كعالمي جا إيريال تي في برعه.